بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلتي وراكسن دا وضيال ملك استواد نغدا ونشان كسو دواد مركلة برنامج كا حق ورن وحليدان وكالة تضباد والباء عنو ستو سيدي كاكسو قد بنو تلبيجين كا كالسن استوديا وكولي يهي مقالة دا لندن دا وضيال برنامج كان وبرنامج اينو كفلان قاينو عرمي يوجود بأي سياسة دا سوماليا يدو عنو كاقهد لينو dhinacyada kala duwan ama fikrada kala duwan ee ka soo baxa hadba wixii ku soo kordha marxaladda dalka Soomaaliya. Hadaba sida aad la socotaan waxaa la soo gabagabeeyay toddobaadkan shirkii looga hadlayay arimaha jubooyinka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay dawladda Soomaaliya, waxa ka qayb galay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo dalalka dariska la ah Soomaaliya, waxa soo kale ka qayb galay madaxda maamulka ku meel gaarka ee Juba. intii uu shirku socday waxaa jiray marar badan oo ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku saabsan in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay mucaaradeen shirka oo ay ku tilmaameen in uu ahaa shir ujeeddo gaar ah laga leeyahay. hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa markii dambe ku guuleysatay inay ergooyinka ku qanciso inay shirka si hagaagsan ku dhammaystaan, iyadoo gabagabadiina laga soo saaray qodobo ay ugu muhiimsanayd in la sii wado heshiiskii uu ka dhashay maamulka Juba ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena lagu heshiiyey in maleeshiyooyinkii magaalada ka baxay dib loogu soo celiyo dadka meesha wada degan ama jubooyinka deganna ay si nabadgelyaha maamulka ugu noolaadaan, iyadoo marnaba aan la dhibaateynin ama aan wax dhibaa loo geysanaynin beelaha laga tirada badan yahay iyo dhammaan dadka meesha degan intaba. qodobadaas ayaa waxay ahaayeen kuwii salka u ahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee loogu magacdaray heshiiskii dib u heshiisiinta jubooyinka. haddaba waxaa soo baxaya fikrar kala duwan oo ku saabsan xal miyuu u noqon karaa heshiiska la gaaray dhammaan dhinacyadii muranka uu ka dhexeeyey ee ku noolaa gobollada jubooyinka, mise dhibaato hor leh ayuu horseedi doonaa. haddaba caawa barnaamijkeenna ayaanu arrintaasi weyn ugu falanqayn doonaa. waxaa igala qayb galaya qoraaga Soomaaliyeed Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada Soomaalida. waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galaya aqoonyahan Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir oo ku magac dheer Cabdulaahi Garoon, oo isaguna caawa ka mid ah martida. aad bay u mahadsan yihiin sida ay nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijka xog waran toddobaadkan. marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Garoon. Cabdulaahi, kusoo dhawow Kalsan TV studiyisa magaalada London. marka labaad, waxaad faahfaahin guud naga siisaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee jubooyinka, waxa uu barnaamijkeenu ku saabsan yahay, fakarka aad ka haysato, waxa ka soo baxay, sida ay aragtidaadu tahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. nadaar kurunti waa ku salaamahayaa adiga iyo saaxiibkii Cabdicasiis iyo dhammaan bahda Kalsan TV. sidaan la wada socono, shirkii hadda ka dhacay saddexdii ilaa lixdii bishaan ku jiro November magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta jubooyinka, anigu fikir ahaan macnaha waxaan u arkaa inuu ahaa shir mirdhal ah runtii, oo mataqaanaa wax soo socday oo daba dheeraaday xal loo helay baan u arkaa. markaad fiirisid macnaha arrintan muddo dheer bay soo socotay, waxay noqotay wax mataqaanaa runtii caqabad ku noqotay horumarkii xataa dowladda si ay u shaqayn lahayd, caqabad kale ku noqotay mataqaanaa maamulkaas maadaama wadanku federaal yahay, federaalnimadii xataa ku noqotay caqabad oo dadkii deegaanku xataa mataqaanaa ay wax qabsan waayeen. marka ilaahay xamdiis waxaan u arkaa hadda arrinta inay soo dhammaatay, oo dhinacyadii haddii noqon lahayd dhinaca dowladda iyo haddii noqon lahayd mataqaanaa dadka deegaanku ay arrintaas mataqaanaa runtii inta lays hor fadhiistay xal laga gaaray, xalan loo arkay in mataqaanaa la nabadeeyo go'aan laga qaato. marka fikradahan waxaan u arkaa runtii guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan hadaan fiirsho dhinaca dowladda oo iyadu lafteedu runtii aad waqti badan u gelisay, jeclaynna in hawshaas ay dhammaato. guusha kale waxaan usoo ayaa hambali u darahaya dadka deegaanka jubooyinka, kuwaasoo adiga hadda loo madax baneeyey inay hawshooda ay qabsadaan oo iyagoo dhinaca dowladooda ay taageerayso. marka runtii waxaan u arkaa overall markaan fiirsho guul weyn baan arkaa runtii oo u soo hoyd Soomaaliya. waa tahay waa kusoo noqon doonaa. Cabdicasiis, adigu sidee u aragtaa natiijadii kasoo baxday shirkii jubooyinka ee Muqdisho? waan dhageysanay fakarka Cabdulaahi Garoon. bismillaahi raxmaani raxiim.
هذه يا الله صمت هاي قبل شذا برنامج كان عوان وقدودين وحياري كصوب حشيرك دي بهشيسين تصدق دي إلا لحدي إن بيشنا نهدو كجر نوفمبر لبده كن يصدق طبعا كرد عايم قال هذا مقدشو إن سيد الله شيخي مهشيس لجو قاري وحنجعلها يرتى أنت عنا وحكى لك هالدين إن أنا إير وطريقة كبحيو إن أبواب الكشركة عالك وكيم يدك كلها يسدي ay khasa ugu noqotay Soomaalida qaybihii ay suurtagalka u noqotay inay ka qayb galaan heshiiskaasi isaga een waxaan hore u sheegay keligay ma aha xeelereyaal isugu jira Soomaali iyo shisheeye waxay si aan lixleexan lahayn dawladaha hadda ku riixaya dawladda een madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegeen yani qoraallo ay soo saareen in dawladaha gobolka gaar ahaan kuwa danaha gaarka ah kale hannaan dowladnimo oo ka hana qaada Soomaaliya gobolkana ku yaala sida dalalka Itoobiya iyo Kenya ee doorka ka galay burbur kalixaad kale ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ku riixayeen dhinacyada la sheegay hadda heshiiska inay ku gaareen magaalada Muqdisho dowladahaas oo siyaasad ahaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ay muuqato shirkii lagu gaaray Addis Ababa Itoobiya soo qaban qaabisay kii magaalada Muqdisho ka dhacayna goob joog ayay ka wada hayeen dalalka gobolka gaar ahaan Itoobiya iyo Masuuliyiin kale ka socota dalalka Geeska Afrika heshiiskan shalay dhacay wax badan kuma soo kordhinayo oo aan ahayn khilaaf horle oo lugaha ay la gashay dowladda Soomaaliya waxaan idin xusuusinayaa in 20kii bishii September isla sanadkan guddoomiyaha baarlamaanka oo og xogagaalna uu ahaa heshiiskii kan ka horreeyay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wasiirka madaxtooyada iyo hoggaamiyaha Juba Maxamed Islaam Axmed Madobe ay saxiixeen 28kii bishii August dhowr iyo 24 maalmood kadib waxa magaalada bay dhab ka jeediyay hadal u lahaa rabitaanka dadka deegaanadaas degan ee ku aadan helitaanka maamulka kooban lix gobol waxaan arkaynay muqaladii shalay iyo maanta ka baxay telefishinada Soomaalida marna kama muuqanin guddoomiyaha baarlamaanka ah oo ka hadlaya ama goob joog ka goobtii lagu siixay heshiiskii shalay la gaaray nasiib darro horle uu soo hoyatay shacabiga Soomaaliyeed anigu dadka qaar waxay leeyihiin suurtagal ma aha mar kale dagaal la dhexmara qabaailka Soomaalida laakiin cabsideedu waxay tahay oo aan shaki badan gelinayaa in heshiiskan in lagu degdegay waxaad xusuusan tahay dagaalla inay ka dhaceen iska horimaad ay ka dhaceen gobollada Jubbooyinka gaar ahaan laba hoggaamiye oo kasoo wada jeeda qoys ay ku dagaalameen Axmed Madobe iyo muxuu ahaa Barre Aadan Sharaxi Ilaale dad fara badan ciidan fara badanna dhinacyada dagaalka u dhexmaray iyagoo aan wax heshiis la dhex dhigin dowladda hawsha inay qabato ay ahayd waxay ahayd inay marka hore heshiisiin ka dhex sameeyso laakiin qodobada hadda waxaa ku jira qodob sheegaya in la dhameeyay khilaafkii milishiyadii Barahiiraale uga baxday Kismaayo laguna soo celiyo ciidamada dowladdu ay qabin ka mid noqdaan taasoo xal ma hadda aragtidooda qoraalku ma ogtahay marka la doonayo in heshiis la gaaro waxaa laga marmaara in qaybaha colaada dhex martay ama walaalaha ciloobay marka hore iyagu heshiis la isugu keenay heshiiskaas isaga ahna uu heshiis guud inta aan la gaarin waa in heshiis gaar gaar ah la dhex dhigaa qabaailka soo horjeeda ee koonfurta Soomaaliya kuwa diidan iyo kuwa laga saaray ciidamadooda meesha marka ay heshiiyaan kadib heshiis guud oo ay u dhan yihiin loo qabto dadka deegaanadaas waxaan ognahay intii shirka uu socday urbaahinta qaarkeed gaar ahaan telefishinkeenan waxaan ka sii deynay warbixin sheegaysa hal dhibaato ku dhow ilaa lixdan inay shirka mucaaradeen oo ay yiraahdeen shirkaas waddadii loogu talagalay kuma socdo khatar buu Soomaaliya u keenayaa iyadoo hal dhibaatadii aan la qancin baa heshiisyadan la gaaray dhanka kale waxaa socda shir kale oo isna la leeyahay lix gobol baa lagu dhisayaa oo ergooyinkii hadda hawshiisu ay socotaa magaalada Baydhabo ma ku muuqataa qatarta uu xildhibaan sheegayo ee ah in laga yaabo dhibaato horle in heshiiskan uu keeno waad maasantay Cabdiqaadir xildhibaan sidoo kale dabcan kolley waxaan ka hadlaynaa waxbaan saadaalinaynaa
هدان كبلا كان ولالكي هرتا صوماليا وحنو راس دحل هذا سنة كسو جرتي إسق غبسي إيوه تقال سوكي إيوه هاتو ما دعا يسا مركا وحاول بإنه اسموثك سعودان لكن وحا مهمة دان تقود با مهمة إلا سكون راعو وحا مهمة دادك ديگانكو إنه كاقو أنتها وحا أيوغ أرفتان كود إنه كتو جيمة هيان حتى يساسا يا مركا أو أيوغ دادك ديگانكا إشيس أوليح مري وأيوغ إشيشيين أو يسكون راعين وحا معمول كود إنه سميستان ndee wixii kale ka banaan kan hada salaan xil dibaana hada lixdan ka wala sheegay runtii dabcan Soomaali waa qabiil inkastoo ay ma taqaana ay xil dibaana hadan yihiin hadana too xil dibaana beeb ka socda waxa laga yaabaa inay dad yihiin wadada wax tabanahay marka arintu waa arin farsamo oo xil dibaas wax tabanahay la tagooda waa dhici kara ma taqaan in dadkooda la qanciyo ma taqaan meesha maadaama ay dad deegaanka uu ma taqaana u yahay deegaan ballaaran oo dad badan degan yahay marka aan u tukulay taas waxaan u arkaa arin farsamo inay taa la xali karo laakiin muhiimku waxa weeye وحقيقة بيان كما دبعانكا إن دادك ديغانكو هادي أيقو نباد دقاحتين أو ربان إنا وحدستان إنا هادا العرقة لدين وهورتا اللي قد رسوه إنا هادا عنك وحسي بمبون نماهن وان هادا عن باسميسي وانو غنو عدهن وحبان دباتا معنيسا وحان أركا ومغطا إففارا كم مغضا شركا مركان فير ستيد وحي قاك اللوها لا يسي المتقان لوشي أرين كبقو آن دادكو إنا وحقب سدان ويا إسكالي غان علاد دي سوسو عطي مدودة دير aan marka anigu kulli uma arko runtii ma taqaana cilad uma sheegi karo ilaad wax cilad uma sheegi karo waa tahay intii uu shirka socday waxaa jiray qaar ka mid ah beelaha dega jubooyinka oo shirar jaraa'id ku qabtay Muqdisho qaarkood waxa ay miidiyaha u sheegeen ama warbaahinta ay u sheegeen shirka inuu u muuqday in lagu heshiisiinayay laba beelood oo gaar ah oo ah kuwa ay ka soo jeedaan madaxda deegaanada isku haysta sida Barahiraale iyo Axmed Madobe taa ma ku muuqataa adiga yaa muuqataa aniga haye waxa ay muuqataa hadaan warqadaan hortaal haye waxa ku qoran ka saxay isku beel lama ah waa dhamaan beelaha ay ka kooban tahay Dubooyinka oo qof walba qof kale u saxay marka tan cadaynaysa marka inay sama taqaan ahay wax ma taqaan beel gaar ah ay leedahay saar la soconana kama jirto deegaankii dad maanta lagu cabuurnaayo runtii ku jirto qof walba oo Soomaali ah oo ku nool xuquuqdu soo leeyahay ha yaraado ha badnaado dabcan waa Soomaali shakhsi Soomaali oo degan weeye deegaanka marka ma arko anigu qof la cabuuriyay iyo qof laga saaray inta heshiiska saxiixday waa dhamaan beelaha deegaanka iyo maamulkii dadkii shirka wada weeye waa tahay hadii uu inta uu sheegayo Cabdullaahi Garoon ay sax tahay way ay kugu muuqanayaan marka ififaalo xun miyaan saadaalin karin ififaalo wanaagsan nadaara waxaad sheegtay aan ku noqdo laba su'aal oo kamid su'aalihii aad walaalkay weydiisay oo ahaa muddadii uu socday shirkan la sheegay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho beelo Soomaaliyeed anuma sheegayo kuwa ay yihiin dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay maqleen beelaha cabashada ka keenay ee ka baxay baarlamaanka iyo muxuu ahaa goobtii uu shirka ka socday iyo buuqii ka dhacay labadaba waxaa muhiim ah wixii walaalkay yiri inta waxaa ku siixan oo ku jira aniga dokumentiga waxaa la iigu soo diraa emailka dokumenti kasta oo shirar dib u heshiisiin ama Soomaali ku kulanto ama laamaha warbaahinta dowladda qaarkood ay soo hawada soo mariyaan halkan waxaa ku jira in ka yar 15 ruux oo ay ku jiraan hogaamiyaha kubeel gaarka ah iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda iyo shakhsiyaad aan ka magacaabi karin Cabdulqaadir Lugadheere oo shirka ugu jiray Faarax Cabdulqaadir oo ah wasiirka madaxtooyada inaan la dhihi karin yacni waxay matalaan dhammaan beelaha degan waxaan rabaa bal magacyadooda inuu ka akhriyo waa haya waxaan rabaa laakiin Lugadheere waa naqaana waa siyaasi Soomaaliyeed soo jubooyinka kama soo jeeda soo xaq u ma laha inuu saxo may kama hadlay maadaama uu hadda hasa hadda uu sanala joogo laakiin soo xaq u ma laha inuu kami doono siyaasadka ka qayb galay shirka halkan ay ku qoran yihiin barre aadan shir hiiraale kama mid ahayn dadkii wax ka saxay meesha waa mid ka mid ah hoggaamiyasha hadii af Soomaaliga si kala loo dhigo shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida dhexdeeda laga sameen jiray tan iyo bilowgii burburkii dowladnimo ee Soomaaliya waxaa ku badnaa hoggaamiyasha aan anigu marqaatida ka noqday sida Cali Mahad iyo Ciidid oo kale hadii nin ka soo jeeda af gooye oo Cali Mahad la jir sida Ciidid wuxuu awoodi karaa mid kale ilaa ilmo adeer inuu isna af gooye ka keeno arintii oo kale halkan ka jirta maxaa yeelay
wakiilada runta ah ama go'aanka kama dambaysta ah u gaari kara qabaailka degan muxuu ahaa gobolada aan ka hadlayno ee jubbooyinka ee ah jubbada dhexe jubbada hoose iyo gado gudoomiyaha gobolka gado ee hadda jira ee ay magacaawday dawladdu muddo 6 bilood ah inuu shaqeynayo la sheegay war uu soo saaray lagana sii daayay laamaha warbaahinta wuxuu ka hor yimid shirka marka waxaan rabaa cid aad leedahay een ruuxu hadaan ruux loo helin ku qabiil ah oo laakiin xaafad ka soo jeeda laakiin arin kale oo muhiim ah jirta shirka waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda midowga afrika iyo dawladaha soomaaliya daris kala aha kulligood waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin wixii halkaa ka soo baxay shirkuna sidaad ogtahay qaybtii koowaad waa iyo qayb kala hartay oo kismaayo la isugu tagi doono oo wixii haddana wax tabanaya hawshii lagu sii dhammaystiri doono haddee adiga hawsha dhan oo la qabtay miyaanay ku muuqan cabdulqaadir imaanshiyaha magaalada muqdisho kasoo wafdigii ka socday midowga afrika shirarkii dib u heshiisiinta soomaalida aan ku xusuusiyo waxaa ka qayb galay xogayihii guud ee qaramada midoobay muxuu ahaa butros qaali waxaa ka qayb galay xogayihii hore ee jaamacadda carabta waxaa ka qayb galay xogayihii muxuu ahaa ururka midooda afrika jaamacadda carabta ururada islaamka ka qayb gal macna ma sameynayo waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo buugeygan halkan yaalla ee aan ugu magacdaray dal aan dadkiisu damqasho lahayn waxaa ku jira dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta soomaalida dhexdeeda lagu qabteen laga sameeyey tan iyo burburkii dowladnimo ee soomaaliya marka laga soo bilaabo 1991 shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada jubuuti kiisii koowaad kiisii labaad ilaa kan ugu dambeeya ee hadda aan caawa ka hadlayno kuwii soomaaliland iyo soomaaliya dhexmaray dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka soomaaliland maamulada ka jira soomaaliya ee puntland iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee soomaaliya gidigooda laga wada helayaa halkan wax la qoraa dhib ma yar dhib ma laha waxay u baahan yihiin in la dhaqangeliyo waa tahay haye runtii walaalkay waxaa laga yaabaa in wax la isku qaldayo shirka hadda ka dhacay muqdisho waxa weeye waa kulan hore weeye shirka dhabta ahaa oo dadka deegaanka degan ay isugu imaan lahaayeen oo dhibaab lagu samayn lahaa oo lagu lafguri lahaa horta sababu ka dhici doona hadda walaalkii wuxuu yidhi dadkan saxiixayaasha ma ahan anagu qofna afka maanaa soo qaada dadkan waa dadkii ayagoo isagu wakiisheen ayagaa saxiixay adiguna anama dhahayo hebel baa maqnaaye muxuu saxi waay waxaasna xoogaa uma arka aniga inay runta ay tahay wax ma taqaanaa relevantl runta ayada marka muhimku waxa wey shirku imaan doonaa kismaaya la tegaya halkaasaa nin walba oo deegaanka ah ka qayb galaya ama dan kale imaan doona shirkaanus waxa weye in horta dowladda iyo dadka horta marka lasoo fariiso wax asaas loosoo dhigo waana brosija lagu soo talagalay bilowgii lagu soo qabtay adisababa qodobkii qeybta sillaabaad oo ah in muqdisho dowladda iyo sarkaan maamulka meeshii dad qaar dabashiinta ka socdo marka wuu imaan doonaa inaan ka hor dhacna ma rabno haddii aana kor dhicinwuxuu tagi doonaa xusuusiyo in yar oo kamid hadalkaaga inta aan madaxweynaha soomaaliya uusan tegin magaalada kismaayo dabayaqad horaantii toddobaadkan gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee jubbooyinka ee heshiiska la galay dowladda federaalka soomaaliya wuxuu laamaha warbaahinta ka sheegay war saxaafadeed u qabtay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada muqdisho la qabtay afkiisu kaliya anigu hadal aan u dhahayo ma ahan tegitaankiisii muqdisho inay ahayd shirkii ugu horreeyay ee dib u heshiisiinta ee lagu gaaray magaalada addis ababa yacni waxaa wax ka bedelay in maanta lagu qabto magaalada muqdisho shirkan dib u heshiisiinta waxaa ahayd booqashadii madaxweynaha uu ku tagay ee magaalada kismaayowaxaan rabaa inaan waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda ka tarjumaan madaxweynuhu iyo maamul goboleedka ka jira muxuu ahaa koonfurta soomaaliya iyaga hadda kusoo heshiiyey waxayna markii hore laftooda heshiiskii lagu gaaray magaalada addis ababa ahaa xeer jajab ma ahayn wax waafaqsan xitaa dastuurka soomaaliya waxaa kamid ah marka waxaa jira guddiga dib u heshiisiinta dowladdu waxay ahayd xalanka doodeyna iyo habeenadii lasoo dhaafay oo dhan yacni waxaa ahayd guddiyo dib u heshiisiina marka hore in baarlamaanka soomaaliya uu sameeyo guddi kastaana uu hawshiisa qabsado guddigaas oo ay ahayd in beelaha iyo hogaamiyaasha uu khilaafka ka dhex taagan yahay ee soomaalidu baahideedu ma jirin in addis ababa la tago oo dowladda iyo hogaamiye ka tirsan
wasaaradahoodu inay xafiisyo ka sameystaan xarunta maamulka gobolka maamulka meelgaarka ee Juba si hawsha loo ballaariyo
dad badan waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin hadda ka hor marina ka maqal raysal wasaaraha goboladii kale ee dawladdu ay ka shaqeynaysay oo xiriir ku wanaagsan la lahayd in wasaaradaha lagu fidiyo la yiri taa maxay kula tahay maamulkan kamil gaarka ah ee hawshiisu hadda ay socoto warsaxaafadeed ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee sheegay maanta in xafiisyo looga furo dowladda deegaanada maamulkan isaga ah heshiiska ay shalay la gashay uu ka jiro waxaa jiray yacni maamul goboleedyo ka horreeyey ama maamulo caalamka iyo soomaaliduba ay aqoonsadeen oo ka horreeyey maamulkan jubbaland oo wax xafiisa aanay ku lahayn yacni ma ogtahay haddii hogaamiyaasha dowladdu ay u haystaan in shacbiga soomaaliyeed hadal lagu sii madadaalin karo maalmahoodii waa dhammaadeen saaxiib runta aan isu sheegno yacni waa madadaalo xafiis ha laga furo axmed madoobe heshiiskii lagu gaaray magaalada addis ababa dalka etoobiya 28-kii bishii ogost wuxuu sheegayay muddo 6 bilood ah qarashka kasoo baxa hawada dhulka iyo badda canshuurta kasoo gasha isagu inuu qaato isaga oo shaqsi ah isagu madax waa ka yahay maamulkaas isaga ee la sheegay laakiin ninka heshiiska lala galay waa isaga wax kharash ah oo dowladda dhinaceeda kasoo maraya ma jiro canshuur laga qaado hooyada ka ganacsata yaanyada ee joogta magaalooyinka maamulkaas uu hoos tegi doona canshuuraha kasoo gala maraakiibta dhuxusha loo iibgeeyo dalalka qaliijka la ogyahay inta badan in laga dhoofiyo deegaanadaas hadda axmed madoobe dowladdu ay u saxiixday iyo arrinta kale muhiimka ahna wixii diyaarada ah ee yimaada garoonada ku yaala deegaanadaasi canshuuraha kasoo gala dowladdu ma qaadan doonto horta waxaan arrintii uu kaata walaalka uu yiri maxaa ku dhahaa hadda qaabka u hadlayo oo ah macnaha wasaaruhu inuu dowladdu welibay gaaran gobolada horta jubbaland waa maamulka ugu horreeyo federaal horta laba maamul oo jirta ognaa waa somaliland iyo puntland weye kuwaasna way ka horreeyeen sistamkan waxaa laga helaa waxa waye sistamka laga bilaabo hadda bilaabanayo oo federaalka ah oo ugu horreeyo jubbaland weye sistamkan la leeyahay waa inay dowladdu ka shaqeysaa xafiis ka furataa marka inaad isku qalanna maa taas marka kuwii ka horreeyey ee fadhiya ee ciidamale ee canshuura qaada caalamkuna uu aqoonsan yahay dowladdu wax baahiya uma qabto waqtigooda hlwaqti waa ka horreeyey sistamkan federaalkan waxaa lagu bilaabay jubbaland waxaa soo socda ku kalo imaan doona laakiin way ka horreeyeen sistamkan iyo nidaamkan waqtigooda leeyihin hadda hawshaan qorshaan macnaha sida muuqatamarka waxaad leedahay xeerarka iyo sharciyada loo dhigay soomaaliya wuxuu qabanayaa kan hadda heshiiska la galay dowladda hadda ka jirta soomaaliya maamuladii dowladda iyada wax kasoo dhisayna dowladdu wax dani kama laha araarkaas ma jiro cidnama oran karta dowladdan kale lakin waqtigeeda hala gaaro xildhibaan hadda waxa socda waxaa laga hadlayaa waxaa la balowday dowladdan hadda cusub federaalka nidaamka federaalka cusub bilaabaha laga bilaabahay lakin wax hore macnaha waqtigeeda hala gaaran taasaan ugu arkaa kulley macnaha yani waa tahay waxaa jiray beelaha qaar waxay ku doodaan ay leeyihiin maamulka kumeelgaarka ee jubba mas-uuliyiintiisu deegaanka waa looga tiro badan yahay dowladduna waxay aqoonsatay maamulkaas iyadoo dadka deegaanka ay joogaan arrintaas sax miyay kula tahay ma ogtahay kaso kawasaajidka soomaalida dhexdeeda waxaa jira dad soomaaliyeed qaarkoodna aan asxaab nahay oo saaxiibkay uu ka mid yahay oo muxuu ahaa dadaal u galay in maamulada kahan qaaday soomaaliya qaarkood laga dhiso banaanka soomaaliya maxaa ula jeedaa saaxiibkay ka mid yahay ma dowladda ka wadaa mise yacni uma jeedo mise urur gaar uma jeedo dowladda waxaan u jeedaa shaksiyaad iyo ururo gaar ah haye yaa ka mida ururadaas yacni maamulada hadda ka jira soomaaliya inta aanan tan usoo deganin puntland qaabkii ay u samaysantay waa la ogyahay somalilan qaabkii ay u samaysantay waa la ogyahay qaabkii maamulada kale maamul ahaan magac ahaan u jira deegaanada ay xukumaan runtii aan shaki badan gelinayo muxuu ahaa galmudug muxuu ahaa xibin iyo xeeb iyo maamulo kaloo la sheegay yacni qaabkii ay u samaysmeen dad ka tegay dibadaha ama aragtidoodu ahay dadkoodu inay maamul helaan ayaa gacan ka geystay maamulkan axmed madoobe ragu walaalkii ka mid yahay waxay dadaal u galeen
sidii uu guuleysan lahaa in rag ya kamida ma waxa ka hadlaysa urur gaar oo saaxiibkeen tan yahay caawa caawa anigu waxaan qiraya caawa shacabiga Soomaaliyeed u sheegaya macnaha is haysadka Soomaalida dhexdeeda inuu dhamaan doono maalin kamida maalmaha taariikhda Soomaalida ah dadka Soomaaliyeed wanaag lagu gudbi doonaan laakiin koox kasta oo iyadu ku guuleysata wixii ay doonaysay yani inaanay shacabiga Soomaaliyeed u tusin aniga waxa weerar la igu qaaday xubna ururkii uu ka tirsanaan jiray isaga xubna ka tirsan wuxuu ahaa ururkaas oo weliba gacanka hadal ah oo ka dhacay magaalada London sahal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yimid Chatham House iyagoo u ololeynaya iyagoo qabiil ah oo u ololeynaya sidii maamulkaas isaga ah uu u hirgeli lahaa marqaataa laga yahay imaanshihiisii magaalada London kulan aan uga qayb galay Chatham House shakhsiyaad ka tirsan oo runtii hadda ma garanayo macaamil la dhex mara mustaqbalka sida uu noqon doono ay weerar igu qaadeen Xasan Sheekhinaan qaraabo la ahay diidanahay maamul ka hana qaada jubbooyinka waxaan rabaa mid inaan Soomaalida u caddeeyo weligii xaqa waa sheegi jiray waana sheegayaa midna uga leexan maayo hadii heshiiska sharci la gaaray iyaga u haystaan ururkaas isaga ah ee sahal YouTube-kay ku jirta waa qoladii lahayd garow halow jigjiga halow muxuu ahaa Mombasa maxay meeshii kale Soomaalidu ay degto Northern Kenya halow maxay ahayd meeshii ay ahayd halow waa ku fahmay waxaan leedahay cadaystay inay qabiil isugu tageen marka anigu waxaan haystaa guul soo hoyatay qabiil qaran Soomaaliyeed guul soo hoyatay oo caawa laga hadlaya inaanay jirin xaqiiqada marka aan ka hadlayno marqaataa loo hayaa sawiradiyaa la hayaa anigoo ka qaybgalaya dooda iyada waxay ugu weerareen ilinka laga galo Chatham House oo ah xarunta mafakarinta dadka Ingiriiska waxaan umaleynaya horta inaan ka hadlayno wixii dhacay oo heshiiskii iyo nabadin Soomaaliya horta laakiin waxa ka xaq walaalkii hadduu hadda bataqaana oo dacwo uu keeno mataqaana arrintiina uu ka dhigo mataqaana qaab dacwo ah madar hadda dacwo qaysi daaray hadda meesha maxkamad ma rabo marka macnaha hadda kulli in aqoonyahan ho runtii in dheergada tahay ururka uu sheegay horta ma ka tirsan caawo dhan ku celcelinayo raaliga ahow runtii ma filayna maart runtii waxaan expectation kaas waayay way ka fog tahay macnaha waxaan hoosay waxaan u arkaa raaliga ahow waxaan u arkaa marka nuxurka ku jiraba oo caawo mucaaradka arintan maamulkan iyo nidaamka la sameeyo inay ba sab ku leedahay maadaama qabiil la igu xumeeyay hadda kor ana waa inaan mucaarada waxa weeye horta dambi maa khalada ma ahan in dadu isu taago deegaan uu ka yimid ama deegaan Soomaaliyeed ama nidaam in la isu taago laga shaqeeyo dambi ma ahan haddaba boqolwaaba la dhismay soo socda hadda shir baa socda ka haleys baydhaba ka haleys mi socda goolada dhaxaa shir socda Puntland baa shir socda maamul wax socdaan khaatuma socota maxaa focuska khaas ka saaray Jubaland oo adiga hadda ay khalf ku muuqataa doodaadu iyadaa ku jirtay oo ahayd muxuu madaxweynuhu u diiday in Jubaland la sameeyo saddexdii qodob laga dooday habeenkii wixii ka tirsanaa ururkaaga wuxuu yiri madaxweynuhu isaga isbahdilay madaxweynuhu isaga sidaa ah hadii arrimaha jubbooyinka madaxweynuhu uusan faraha kala bixin isaga ka shalaayi doono waxaan rabaa shacabiga Soomaaliyeed inaan mid caddeeyo hadii kooxdii aad ka tirsanayd ee sahal ay u hayso guul siyaasadeed inay gaartay in Axmed Madow uu heshiis la galo waxaan rabaa inaan shacabiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan u xaqiijiyo maalinta ay haboonaato dadku inay xisaabtami doonaan kuma waxaan leedahay arrinta jubbooyinka waxaan u mucaaradsanahay ururka sahal oo obvious uma baahna inuu weydiiyo xildhibaan inuu weydiiyo uma baahna inaa weydiiyo xildhibaan uu cadaystay laakiin waxaan inaan saxan rabaa horta madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha caawu madaxweynahaaga noqday waa diidanayd shaqo waxa la haystaa arrimaha jubbooyinka faraha kala mahalli kara isaga ka shalaayi doona isaga yeeli doona isaga yaqaana sida ay qoon doona waa ku diinahay laakiin maanta waxa la leeyahay madaxweynaha umada Soomaaliyeed maxay jira muraadkaagii ba heshay waa ku diinahay inay idisaan jaraha waa anaka waa horta waa madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliyeed
وعند دورنا وحنا كدورنا دولد إننا نجمع حتوى دولد ندي لكن وحن ديني هذا أق هذا كي شال يمرك مدحونه كهلا يوري بينا بوا لسان كرتا هيران ولا سان كرتا مدحين marka adigu hadda inaad gadaal noqoto dhaad madaxweena shaal anagu waligaa ma noqon afkeen madaxweena afkeey ma kaaysaa inaan u wiiri madaxweena waxa weeye waa madaxweena deegaan dadku dibha u fiirsadeen 15 daqiiqo tan ku jirta adiga iyo shakhsiyaad kale oo aad qaraabtiin aad madaxweynaha ku eedeenaysiin shirka dhacay magaalada aan joogno London oo qoyigeeda oo aad madaxweynaha ku taageeraynaysiin hadaad ula jeedeen yaani maanta muraadkeena aan helnay dalku madaxweyna u yahay waa arin gaar ah في إلا أن واحد كهله نوع نبض يكرامه يشرف أو أدوه من احترامه تعرفه محاب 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 كان إنا إنا دشتي أن تدعي رأو جواي كوتري عادي سو كبير أبدي وحوي يري عبد محمد أمين وحوي يري سياسة ضد قال كلية يدب بدو وضمها سياسة ضد قبيل ضد يقضوا حتى معها سياسة ضد كان الله يسقبه دبا قال كيد معها سياسة ضد رصد وفارك كعيد داقصو إذا معها سياسة ضد دارين كولومية ضد درنما معها بليلقاء إنا دونتية ضد مركباب معها وحكوسو قبا قبي داد كل اللي ديو عديق أن ندورس بيضا معها فيري وحن ربا وحن ربا أصدر هرد ما بلي الغيسان أسأل الله فيري تدى ما بعين وحتنا ما إهي فيري إذا يسو هذا الكا أهرت إيانا كفو غاني رمتي متشعلي إنا نحق لنو وصورة في التاريخ يا نخدي يا بنك شيء وحكو شيء هيا أنك أماننا استياجين ماننا دعين ماننا الضوحن وحو واحد ضوحي وحو واحد نعي وحو بلغة صورة واستغانا سيستم كان بسيو إلهي مهدي سبان لقاري وكو داوين يا وحو يريد داد نمضو داد نمضو روا داوين يا روا داوين يا روا لما كل مدود وحو يريد داد نمضو قارن كنو دمعون عدي دانين معها ودبع سنان iyo wax garad lagu dareer danta gaar iyo oo laga tagay dabacsan muxuu yahay danta gaar oo laga tagiyo daacadnimo weey in Soomaali loo dabco oo la isu duma weey waxaan dadka Soomaaliyeed u furaynaa telefoonada si ay barnaamijka nagala soo qayb qaataan sida aad la socotaan barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay natiijadii ka soo baxday shirkii dib u heshiisiinta jubooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee la soo gabagabeeyay iyadoo caawa doodana ay ka qayb galayaan Cabdi Axiis Xildhibaan oo ah qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda dhaqanka iyo bulshada Soomaalida iyadoo sidoo kalena barnaamijka uu igala qayb galayo aqoonyahanka Cabdullaahi Cabdisalaan Ashkir oo ku magac dheer Cabdullaahi Garoon fakarkiina ayaad ka dhiiban doontaan inkastoo dad badan ay telefoonada ku jiraan oo ay na soo wacayaan oo ay doonayaan inay barnaamijka ka qayb galaan waxaan dadka u sheegaynaa inay soo kooban aragtida iyo fakarka ay barnaamijka ku soo kordhinayaan aad baa u mahadsantihiin qoraaga Xildhibaan iyo Cabdullaahi Cabdisalaan Ashkir qofka ugu horeeya ayaan mar dhow siin doonaa telefoonka hase haatee intaynaan telefoonka u gudbin aan siiyo Garoon Garoon sida aad ogtahay Xildhibaanna uu ka hadlay haddii la rabo in xal la helo sidee aragtidaadu aad is leedahay waa laysu waafajin karaa shirkan bay dhaba ka socdaa kan hadda la soo gabagabeeyay natiijadii ka soo baxday dadka deegaanka sidee aragtidaas oo dhan fakarkaaga la isugu geyn karaa waxa la isugu geyn karaa horta wax garad waxa la waayo waxa la waanaka isleeyeen nin walba uu yaqaanaa meesha uu socday meesha ka yimid meesha degan yahay uu yaqaanaa Soomaaliya maanta dowlad federaal loo sameeyay dastuur baa la sameeyay in nin walba intuu imaanka isku sugo oo deegaankiisa wanaajiyo
oo dadka deris kara dirwaa joo deris ma la muujiyo oo la iska dhaaf caadifadan iyo waxa jirin kuriyood kale iska daayo hadda shirkan ma taqaan ka socday dhaba waxa way dabcan waa soo dhaweynana anaku wax badan runtii waa ka hadlaan oo shakhsiyan anagu aan ma taqaan in la taageero oo hadda siisa kwa juba macnaha wuxuu u noqon karaa tusaale fiican maadaama muddo soo socday wixii alla wixii federaal samaysanahay in lagu inay macnaha ay ka faa'iideystaan macnaha waxyaalaha soo maray ay kuna qaataan cibrad haddii aan ma taqaanaa nabad imaan inaan waxba la gaari karin inay soo dhaweeyaan inay samaystaan nidaamkooda inay mataqaanaa isafgarad sameeyaan inay isu tanaasulaan inay isu naxariistaan inay samaystaan mataqaanaa nidaamkooda ayagoo ay leeyihiin deegaankooda ayagoo ku saleynaya mataqaanaa wadatashi iyo mataqaanaa iyo isla markaasna garab ka helaya dowladda federaalka runtii maadada ayadu garab taagan hadda balowday runtii inay hadda un dabacdo mataqaanaa oo soo dhaweyso mataqaanaa hadda aan haddaba arkaynay mataqaanaa tii ka dhacday muqdisho oo jubbooyin waa taa isla su-aashaasaa ku weydiinaa sidee waxaan la iswaafajin karaa warkiisaan wisaan ka dhex arkaayo xaq ma aha ee waa xal waxaa la gaaray koox kasto maalinta iyadu u aragto inay hormuud hordooga u tahay hanaankamagadaa la gaaray dadkaa la heshiisiinaya waa tahay adoo sii wadaaga sidee la iswaafajin karaa waxaa muhiimadda waxay tahay si asaaska dowladnimo ee soomaaliya loo wanaajiyo anigu aragtideyda waxaa lagama maarmaan ah qaybaha colaadu ay ka dhexayso marka hore in la wada hadashiyo nabad deegaanada colaadu ay ka taagan tahayna dadka wada dagaal la wada hadashiyo hogaan iyaku la heshiisiyo kadibna tan guud loo soo gudbo waa tahay guri aan asaaska laga dhisin korkatelefonada aan bal mar kale ku noqono hallo hallo ha walaal magacaaga aniga fikirkeyga waxaan qabaa dhanka libaan cabdaasiis qofkaasaan la jiraa aan riboor gadaynayo barkeed qofka dowladda waddanka soomaaliya inay xukunta maaha in hal waddan keliya xukunta dowladda soomaaliya waxaa laga rabaa in oo dadka soomaaliya oo jubbooyinkaas dega inay fikradoodii iyo siday ayaguna u fahmaayaan inay u aragto maayo ma aha in qolo keliya marku aragto haddii qofkaan uu dhiblow yahay dhiblownimadiisa ay usiisa maaha waa taa umuzaara marka adima isleedahay heshiiska laga gaaray muqdisho ee jubbooyinka xal ayuu u yahay gobolladaas mise waxaad isleedahay weli wax badan baa dhiman oo dhibaatuu keenayaa dhibaataas weynaa arkaa ani uu keenaa waa tahay umuzaara aad baa umahadsan tahay fakarkaaga waa soo dhaweynaynaa sidaad barnaamijka uga qayb gashay marka waxaan siinayaa waxaan maraynaa qaybihii gabagabada telefonadii waan ka xunahay way noo soo geli waayeen marka waxaad leedahay waxaan marka dambe way isku iman doonaan waa la dhamayn doonaa adi aaminsanta absolute waxaan aaminsanahay in dadka miyirku usoo noqon doono hadda waa miyir kacsan yahay waxaa dadka dhigis ka yaraa weli buuqii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaalkii sokoyi iyo iscaysi baa ka yarahay laakiin hadda waxaad moodaa in xoogga miyirka la helay oo salka dhigtay waxaan aaminsanahay horta inuu qof walba intuu fariisto xisaabtamo wixii dhibaato kala gaartay inuu la heshiiyo oo la wada hadlo wuxuu qabsan karana qabsado waan hubaa inay mataqaanaa soomaaliya maantay bilow cusub u tahay oo qurux badan sistamka maantay jubbaland laga sameeyey inuu yahay kii lagu dayan lahaa role model u noqon lahaa mataqaanaa taasna waxay weliba bislaan doontaa marka hadda shirka kismaaliya laisugu tago oo maamulka la maystiro markaas bay noqon doontaa ay bislaan doontaa arintooda waan la arki doonaa waana la yiri barabiyo rasuaar wuxuu yiri waxay u tahay tusaale unoqon doontaa haykalkii federaalka inuu yahay mataqaanaa mid ay tusaale u noqotay inay maanta noqonaysa jubbaland waa tahay dadka aaminsan ee fakarka ah in dad gaara ay doonayaan inay dadkii kale iyaga xoog ku maamulaan oo federaalkii u sameeyaan oo ay hagaan
تا دكا محا سلادة هاي والوقال انكرا يلو آمن سن وحاكا إلي داد قارا وطان حد عبد القادر كلي هرتا الشيكادو هدايت هاي كوهبس وكو قد بيسدي هرتا واه شيكالو واح ويح لغان حري دقالة دي سوكي بودو دي رحا لكن واحا شاكي كجرين قف كستا وديغان كأسوق وديغان كنو هرتا ويني أسل كسونو كتمادا قف كستا وديغان كدقن يعني قف لعبرون هاي يقف لعبدوها من المجرو قف كي دقان كدقن هاي مادو أولا حتى قماشا قف كي كرنا دي باتها كدايو يوصن طب طبادة كورنو دابك طبادة واح قيلنا هاي او مسيرو سمينا هي وحوي وعدتك كبع صدقاك لك دك ديانك اي ودي كو سوتو ما انا دباتنا اسكو هدا وخي كو ريي شيخ دام برنامج كو غبغبي هي دك كبحسن ديانك اد ليد هي خلبار كنا شيغي خلبار كنا شيغي ديان كبي ما انا وحو ليه دبات دد بال ما هو ما هو تام خلبار ما هو تام خلاي وحن كان شي هي ما ما هانغون لبني فيل حد قرض ادي غور ريي لا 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 هاكي امامي قيسان هاكي ما له فاعل ما دك وحن كوا دفكا دك شيده هي دبك وديده هي معو دبك دباتين هي انا انا دباتين اصل انيغو كلي ديغن ديغانك ليد هذا بقى واحد كمان. ما هذا. ما هو بتاع ما هو بتاع حقيقة ما هو هيسا إن قيس كي وخدت سنة قيس. أنا هو مالي ذا أي واحد دقة دقة نداس. أنا قيس كست أص. أنا خاص ما إن كي ما هذا. كثير. كده شو مجال هذا. أنا أفكه يقل إن غير كأقول دقين أنا أفكه كم كينيس. هلا لكن هذا عادي هلا لكن سيدا. دك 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 dadka oo aad tiraahdo magaca qoyskayga waxay wax ka degan yihiin deegaanadaas iyaga ah dadka kale ee iyaguna ka hadlo waxa leedahay waxay hurinayaan calaad dhexmarta dadka deegaanada ka soo jeeda qofkii deegaanka u dhaxay oo deegaanka ku jira oo hadda isku xasan u hadlay waa tahay telefoon baan siinayna halo halo ha walaal magacaaga iyo meesha aad joogto assalaamu alaykum waxaan joogaa london magacaaga shukri nuur aan leeyahay waa tahay shukri wala socoti barnaamijka si fiican haye walaalay maxaad fakar iyo talo kaga qayb qaadanaysaa walaal horta waxaan la yaabanahay Soomaalidu maasha dantooda ka arkaan mar walba u hordaan haye dadkii shalay madaxweynaha caynayay ee culso iyo magacyada ugu yeeray shirarka qabanayay inay caawad ahaan jiraan taageersanahay horta waa wax la yaab leh kowde haye midda labaad dadka maxay ahay dadkii deegaanka baa ka qayb gelin dadkii deegaanka kuma isii jirin waa wax adduunka oo cadaadis ku saaray dowladda waana ognahay cadaadis ku yimid waa isboori jiray salaashan ee ku eqed soomaali inba ay kala furtay waxaan u sheegayaa deegaanka dad baa u dhashay dadkii u dhashaana maamulaayo dadka kilinka shabaad ka yimid ee keeya soo garabsaday ee dadka baadiyey ee dayuro ku garaacay maantana waa idhaan mas-uul aan ka nahay ee xamar yimaadana shir loogu qabto dowladduna wadana aqlla tabarla maa madaxweynaha intan uu ka hadlay cadaadis baanu ku yimid waxaan u sheegayaa in aan dadka la handabin xildhibaankana uu runta ka hadlay waa tahay shukriya adigoo mahadsan hal su-aal haddaan ku weydiiyo waxaad tiri shirka dadka uma dhammayn laakiin dowladda soomaaliya ayaa shirka abaabushay iyadii ayaa waday dowladdana soomaaliya oo dhan bay wakiil ka tahay oo ku jira marka taa miyaanay kuu muuqan adiga ee ma muuqato sababtoo ah dowladda cadaadis dowladda waa la cadaadis shirar badanaa la qabtay cadaadis baa ku yimid dadka soo hore oo meelo badan iska soo xirxiray ayaa dowladda cadaadis ku keenay dowladduna waa dowlad yar oo weli aan tabareysan intay ka hadli kartaan xaqa way ka hadashay waana isteelay waana islaadiidin waxbana kama jiraa shirkaas مرة وقت كم دارة كسبايا ساسل الهنيرة وإلا بوطاس واتا شكري آدبا وماهد سنتهي فكر كاغا ونسود وينينا ولا الآدبا وماهد سنتهي سيداد وقا قيب قشي فضلا ددك وحاك عود سالي ناين ايسا حواسة دقادين وحاد قدوب آن دد آن نلتشوغين لغو سماينين آدبا إذن كاغر رجينا يا قفك فكر كيس وعبيري كرا إساق وكو سالينا يا اسلوبك وراكسن ميديها لغاها اللو وماهد سنتهي قفك كالاكوحيق ايان فرصد سينينا هلو halo magacaygu ahmed siyaad baa la yidhaahdaa xaaladu ku salaaya haye walaal xagee joogtaa adisaalan joogaa walaal adisaalan joogaa adi sababa miya sababa haye walaal horta miyaho fikirkayga wuxuu ku aadan yahay waxa weeyaan labada wiil mataqaanaa ee meesha kardoodaya waxaa quman waa ku soo wareegay Soomaaliya 20 sano ayay bilaa dowlad tahay ha
أما ذات شخصية كوني مرافق البري ما تلاقى حلي وحوي الحلال بوضع الخدعي هاي مركة وحوي يعني أما ذات شخصية كبرانك عنكر تانا لابن من أدمون سئيني سيء أود حيان تي في سوى فريستانا ومضل كعنا يا مركة أقول يا نوي يا نحلي يا نوي يا مركة كائنا من الناس كدعيو وبنت الجزار كمك ولا حاجة وصوم مريا فكر كي مرك مرك مسوي بدبو وحوي ينش عن مقدشة وحن أغنها عاتم ليسي إن هذا بدس في مادين ملحوين يجوري في أنت برلمان يجوري في سلطاري يجوري فجأة مقدشة كبرير إسكوي مادين شعب رب الله نكسو قيدرن مرك عاتم ليسي something is better than nothing إن هذا عاتم ليسي بدس مادين وما شاء الله تنتهي فكر كاغا وناكسن يا برنامج كاغا قيب غشاي واتهي marka adiga soo koobaya adiga aan ugu bilaabo dhalisha ahmed isaga ay horeey isaga ma ka horeey taadi boo dhalis hay isaga hadalkay markay soo hadlayeen haye shukri ayadu waxay dhalishay sida ay wax u socdaan marka waxay na tusaale u soo qaadatay oo ay ku celcelisay inay tiri wuxuu waxa meesha ka socda waa in dad kale ay rabaan dad kale inay qabsadaan fikirkaas uu soo laalaabtay hadaan waa ku waydiin dad badanna way aaminsan yihiin in kulli in waxaan waxa kugu sheegay Cabdi Qadir aan cid wax qabsan karta meesha ma jirto sax nin boolis wax qabsan karo in deegaanka degan oo gulkiisa loo ku nool cid qabsan karta meeshaan ma ahan ma joogno ma taqaan adduunka dabadiis alaaska ma joogno sax Soomaaliyan joogna walla wadi qana walla wadagan yahay walla si qana nin kala qabsaday oo lir waa la haystaa guriga la haystaa ama xukun baa la idiiday tii joogaa mid kale hal gaar horto habal gaar horto marka maamul waa bilow weeye marka la fariisto goosha la fariisto oo la wada fariisto qofkii baa xaq baan waa la xaq kare ama deegaankaas ka jira wax ayaa la idiiday hal arko laakiin aan ka boodno ma in hadda aan wax sayo abuur ma haye waxaan ma cilinayaa midahan dadkii Soomaaliyeed ee soo hadlayay ee fakarkooda nagu biiray oo ahaa hannaan ka doron kan Soomaalida maanta ay haysato in Ilaahay dadka Soomaalida u sahlo Ummu Sahra iyo shukri labaduba waa mahadsan yihiin sidoo kale Ahmed Siyaad oo ahaa hadalkiisa oo ahaa nothing is better than anything nothing macnaha something is better than nothing macnaha wax la'aan waa dhaanta waxa hadda la sameeyay ee ah muxuu ahaa heshiiska la gaaray wixii uu dadka u horseeday khayr iyo shar hal arko dhalishaha laga daayo saas uu lama jeedin wuxuu la jeeday wax wanaagsan oo bilow waxa bilow waa la sameeyay yiri tah laga daayo kritikada iyo muxuu ahaa shidada la abuurayo maslaxadoon baynu nahay ujeedkeenu ma aha inaan in shacabiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay degan yihiin ama ka soo jeedaan in mar dambe dhig laga daadiyo ama iska daadiyaan dhixdooda waxa aan doonaynaa wuxuu yahay nidaam dhab ah oo cadaalad ku dhisan oo ka hana qaada Soomaaliya guud ahaantiis waa tahay qof kale ayaa siinayna fursad halo halo ha walaal magacaaga adoo kor u qaadaya ee meesha joog abuu magacayga nasteexa la yiraahdo man ka soo hadlaya waad assalaamu calaykum waan salaam martida meesha fadhida iyo Cabdul Qaadir Madara wa calaykum assalaam walaalahay هيا ولا نستحو
ولا هرتا أد بنو ومعركتي بنو وحن وهم بليين هيا قول الله إن بدك جاري شو بوين كا ملك استوى قول كاستوى ما شو بنا عهلو هاي لو مدة سو عليه من ملك استوى شو كتب واسكمت واجر مركا وحن مدة وين كبيح على فدي إنه إنه معركت فدي كدرس هاي مركا وحن شعلان لا إنه أرنتا قال تيو وصل عليه واسكمت واتاي نصلح وما تكلم مقلا يا وين كبير حلينا فني فني كبير الكتوتي بالوجين قفك كلا كل حاجة يا لوجود بينا نصيحة أدب وما سنت أفكر كايا قفك كل حاجة هلا وكحول نهاي وسوق بقبيني نظر وحن خسينا يا دقيقة يا دقيقة ما دام عاور لن أتكهر الشيء وحد عاي مركا حلكم هون غنكرا حلكم هون غنكرا هلو دايو دادك واحد جعليه واحد ربا هلو دايو دادك ديغانك هلو سدايو دادك سور دحك لايو وان ديغانك وضروا وعيني كبحان حكبحان وحي النبضح وطلا وناقة هكو سلو وين لكن فضل هلو دايو دادكونا ايقونا دادتو هكرتين هنا اسعفيان هنا اسكبح فان ديباثو فكر كاس سو فكر وراكسن ماه دادك ديغانك وضروا شين لي سدايو دادك ديغانك نوضلان ايرهبا اني كلاد دارتان اني برناك كتشوك سدان مركز الموضوع عاد بوقر حبيبي هذا الكيس دفك قال وحي عم زين أسي كابتن أو إرادة قبل دورته وما تسنسع هنا التري إن حلبان وافرد كدرر أنا وحان راليكا هاي عيد كستا وعرقتي ذا السياسة ذا مدى قفاد إني سي كابتن كجرو مركز وحان كلها وما تسنسع هنضليو هوش ماشي هذا كسيو بنعكله إن هذه هذا الكيس هي ده كأنه دل على نندي كان نداس إني حساب إيمان يسأينا وركاس كفير ستاقوق الحين ركوا حلاه إن هاي ده كصومالية وإن هلود ده يديا كاسين إن بات كجرا كصومالية هاي هاي فصل خلاص هاي اللي حين هاي خلاص هاي لا عادي أنا سلمان أنا يا بس تبيش هاي قيم أيوة واتاي داوي أنت عين كسو قبل قبلينا برنامج كي حق ورن أو قف با كتيرا للايا تلفونك او ما تودن كتيرا هلو السلام عليكم عليكم السلام وعليكم السلام عبد القادر وايد السلام عليك يا مرتي دابا وكا غادي ولا المقع عاقا يا ماشا تشوف السهرة اللي يرى لندرا كفل يا ولالا يا سهرة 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 او سهرة يا كبير ها سهرة هاي سهرة سوكو بولال هاي وسوكو بيا ولالا وما سنتهين وايد السلامي gobollada Soomaaliyeed oo koofureed oo jubooyinka laankaani waxaan hadda lagu daray jubooyinka aanu naqaano dawladda Soomaaliya ka masuulada madaxweynaha u xil saaran wixii maxaa ku madaxweynaha ummada Soomaaliya uu siman uu ku gooyeena lagu gooyaa dadka degan iyo dadka u dhashay iyo cidda ay qusaysan shaqo kule walaalow dadka korsoodka tismaayo garowar lagama xukumayo maxaa ku raajigtigana lagama xukumayo dadka iska la xukumaya dawladda ustaliisa wadanku dawladdu leeyahay ninkii sal madaxweynaha caay maanta inuu yiraahdo maxaan ku yiraahday in afna uu ku caay afna uu ku amaano isla meelkii seenisa boo waxa weeyaan ummada Soomaaliya waa isku mid maxaan ku yiraahdaa madaxweyne leedahay madaxweynahaas iyo dadka deegaankaas u dhashay arintaas loo daayo waata walaal aad baa u mahadsantahay fakarkaaga wanaagsan marka aad baa u mahadsantahay daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa waxa igala qayb galay saaxiibadayda aan aad ugu mahadcelinayo Cabdi Casiis Xilibaan iyo Cabdullaahi Garoon inta aan barnaamijka labada ku kulbayno farsamadii wuxuu ahaa Cadaawo iyo Maxamed Tango anoo nadaara waan ila socodsiinay inta aan barnaamijka labada ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo dadkii barnaamijka qayb galay dadkii barnaamijka ku jiray telefoonka oo waqtiga ka dhacay iyo kuwa ay suurtagal weeyseen waan u mahadcelinayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh